maanta waxa aanu dah furnay oo maareeyuhu nagu hoggaaminayay hel ikshoorankii amaano waanu shaqaalaha iyaga SBO dhan dhamaantood u wada qaadnay oo aanu wada gelinay ikshoorka caafimaadka oo arrin aad u guul weyna horena waanu sheegnay in badan in waxa shaqaalaha la geliya ama tababar ama ikshoorada noocaas inay tahay guulo waaweyn oo u soo hoyday qarankan way ku farxeen annana waanu ku faraxsanahay maareeyuhuna waa ku mahadsan yahay isagoo fulinaya siyaasadii dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo siyaasadii madaxweynaha Muuse Biixe Cabdi in maalin walba horumar la taaban karo aanu dekedda taaganahay oo daah furayno kabiriyada kale samayn karayana waxaan kula talin lahaa inay shaqaaluhu ikshoorka caafimaadka geliyaan inkastoo anagu aanu ka xag jirro haddaanu nahay qoladan SBA dekedda Soomaaliland iyo DB Wash oo aanu hawlo inta badan khatara badan aanu ka shaqeyno maraakiib iyo taagag iyo laashash iyo waxyaabo mar walba la fuulayo la soo xirayo la furayo aanu ka shaqeyno sidaas aanu ugu kaliftay inaanu shaqaalaha moral siino oo aanu si ay shaqo wacan u qabtaan iyo inay moral haystaan ikshoorkooda iyo kaarkooda caafimaadka halka ay ku sitaan dhakhtarkay doonaan ama Hargeysa ama Burco ama Berbera ki ay tagaanba sirf sun loo qabanayo wax dhaqaale aan la weydiinayn kaarkooda lacagtii caafimaadka ugu jirto waxaa noo suuragalay inaan daah furno ishoorankii shaqaalaha Somaliland Border Authority oo aan muddo ka shaqeynaynay ka maamul ahaan alxamdulillah rabbil caalamiin waxaan ugu bishaareynaa dhammaan shaqaalaha hay'adda dekedda jamhuuriyadda Soomaaliland inuu nin walba maanta leeyahay kaarkiisa ishooranka kaas oo ugu jirto lacag dhan $2,000 oo run ahaantii uu ka isticmaali karo muddada 12 bilooda anagoo fulina siyaasadii jamhuuriyadda Soomaaliland ee garwadeenka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixe Cabdi oo runtii ay tahay ahmiyadda koowaad in la tayeeyo shaqaalaha caafimaadkooda iyo daryeelkooda anagoo taa ka duuleyna waxaa noo suura gashay inaanu maanta qof kastoo shaqaalaha ka mid ah uu inshooranka caafimaadka haysto dhakhaatiirta ku taala caasimadda Hargeysa Burco Berbera Addis Ababa Nairobi intaaba ay ku isticmaali karayaan waa runtii aad baan u soo dhoweynayaa waana guul u soo hoyatay hay'adda dekedda jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leeyahay hambal iyo hambal iyo hambal.